السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودوا أصحابته وحين كسو جد شرني فورمولو إنك يكسل كائن كسو جد شرني وحين سو أرجن أوبريت ريس كائن سو براني أوبريت ريس كي أيه نعرف دونا هباب كلا يدو لغة شقينا يو يكسل كا أما وحين دونا إنه هباب كلا إنه كغة شقينا أي نسي كلا إنه سو صارنا أيه نرمنا إن شاء الله سودوا أصحابته هلكن ciwaan keenna maanta wax weeyaan waa formula lesson 2 weeyaan waa another ways kale oo loo adeegsan karo operatorskan kala duwan loo adeegsan karo ayaynu ku arki doonaa ugu horeyn markeenu doonayno inaynu xisaabino additionka waxaan leenahay equal ka bacdi waxa taabanaysa columnka uu numberka ugu horeeyo ku jiro dabeytana waxa u geynaysa columnkan labaad ayaad isagana taabanaysaa kabacdi markuu sidaa kugu soo qormo ayaa leedahay intera leedahay kanna haddaynu eegno waxaa leedahay equal kabacdina waxaad taabanaysaa kolomkan ayaa taabanaysaa haddana waxaad dhex dhigaysaa calaamadii ka jartay ayaa dhex dhigaysaa kabacdina waxaad taabanaysaa kolomkan labaad oo ku jiro lambarkaas isagana sidaas ayuu kusoo baxay waxaan isla arki doonaa ku dhufashada isna sidoo kale ayaa taabanaysaa kolomka ku jiro kabacdina calaamadii ku dhufashada ayaa taabanaysaa haddana waxaa taabanaysaa kolomka kale sidaasna waxaa kugu soo baxaya ku dhufashadii definitionka ama qaybinta haddaynu nimaano markasta waa inaad ka bilowdaa kajar waa inaad ka bilowdaa waxaa taabanaysaa kolomka koowaad kabacdii halkanna waxaad ka taabanaysaa calaamadii ka qaybinta ayaad qoreysaa haddana waxaad taabanaysaa kolomka kale sidaana waxaa kaaga soo baxaya kajar isu qaybintaadii ayaa kugu soo baxaysa waxaynu kaloo taabanaynaa waxaynu kaloo soo saaranaa exponentiga ama jibaarka waxaynu taabanaynaa kan ayaynu taabanaynaa kabacdi waxaynu leenahay halkan ayaynu ka taabanaynaa waxaad ku helaysaa shifti iyo sigis ayaa isu taabanaysaa kabacdina lambarkan kale ayaa taabanaysaa sidaas ayaynu kusoo wada saarnay dhammaantood haddaba waxaynu isla arki doonaa hab labaad ayaynu isla arki doonaa oo iyadana loo soo saari karo habkan labaad wuxuu kaga duwan yahay waxaad sheegaysaa xarafka kolomka ayaad sheegaysaa kolomkaaga magaciisa ayaa sheegaysaa sidoo kale waxaad sheegaysaa rowska uu ku jiro lambarku magaciisa iminka halkan waxaan doonaa inaynu isu dhufano inaynu isu geyno 2 iyo 23-ka inaynu isu geyno marka hore waxaa sheegaysaa xarafka uu ku jiro kolomkan uu ka mid yahay ayaad sheegaysaa markaad sheegtid waxaa leedahay waa xaraf c ayaa leedahay uu ka tirsan yahay waa kan halkanna waxaa sheegaysaa rowski ayaa sheegaysaa waa 3 intaa markaad qortid waxaad arkaysaa inay toos isku calaamadii ayaad arkaysaa inagoo aan taaban kabacdi waxaad taabanaysaa calaamadii geynta ayaad taabanaysaa haddana halkan kale ayaad eegaysaa waa d kolomkan waa d sidoo kale rowska ku jirana waa 3 sidaana waxaa isku calaamadiyey row selkii kale ayaa isku calaamadiyey kabacdi waxaad taabanaysaa inter iyadana waa taas inoo soo baxday isu c ayaynu ugu soo baxeen labadiiba haddaynu ku celino waxaa taabanaysaa equal kabacdi equal markay taabatid waxaa sheegaysaa xarafka uu ku jiro numberka aad doonaysid waa c halkanna waxaad ka eegaysaa rowska uu ku jiro waa lumber 4 kabacdi calaamadi ayaad dhex dhigaysaa calaamadi markaad dhex dhigtid halkanna waxaad ka eegaysaa kolomka uu ku jiro numberka aad doonaysid waa d buu ku jiraa xaggana rowska ayaad ka eegaysaa rowskuna waa 4 sidaas markaad qortid waxaad taabanaysaa inter waa ujeedaan asxaabta qaaliga halkaas ayaynu kusoo gebagabayn doonaa waxaynu aragnay maanta laba hab oo loo xisaabiyo formulooyinka operatorska laba hab oo kale oo loo xisaabiyo sugeyn waxaynu soo aragnay saddex hab oo aada operatorska kala duwan aada u soo saari kartid waxaynu wadi doonaa insha allahu basiga excelka ayaynu wadi doonaa inagoo u gudbi doonaa hab advanced inagoo u gudbi doonaa
ilaa aynu ka dhammayno koorsadan. Sidaas ayay u soconaysaa. La socda asxaabta, wasalaamu calaykum.